adigoo nin weyna oo ifkana waayo badan joogay wax aqoona sheegta oo cilmigaha iyo wuu dhaafay weydhoogtan weeyaan nin kale daba wakiil roowe hadii curadku ka wiqla yahay wixii la weeyaan soomaali oo waa la tagay la iswarjeefaayo wii waa la qaylada xigtay loo wadaan shubayo wambiyo baruurtaba rag yari wabaxsado qaato waayeelka iyo maatadii daba wariiqayso wisankeedu iib noqon lahaa la isku weydaarto gudyo nabad leh sawtii baqada la isku weydaanshay wacla shicibku sawtuu madxarad waalada cayaaray wixwixda iyo farixii miyaa lala wikii seexan waqaf bay arlada meedayeen waaqla oo kale haddii waari geedaha ku taal wagarna loo haystay windhid tamarxumow booli cune wiiq ma kaga siinay walaacaalihii saancadana wiig ma kaga saaray welwalka iyo xumihii waxaanu weyra xulilaaba weynow ilaahow xornimo weynay alabkeede adaa naga wakiil heerrabow waqalka noo dooji walaadadu karaamada wadciga waxay yidhaahdaanba waqtigii xumaa saw iftiinkani ma weydaaran afartaa waxaan xalay arkiyo hadal la waayeelde maansada walaalayda ihi weli waxay sheegi waabaha adduunyadani waa hadhiyo weeraar waagii baryaa kii kaluu waayo dheer yahay waqtigiiyo dabaylaha oo dee wiifladaa sida wareegtooyda waxa la isbedelo waa hor iyo maanta wanaageedu waa wada jir baa la ysku waafaqay waana weer samaan leh oo nafqura wadari dhaantee waanada tusaalada murtida waxa la sheegaayo warka baxaya joornaalada laysu werinaayo waftiyada isdhaafdhaafay iyo madaxda wiifaysa wejiyada hadeer soo bixiyo weeyadaa badatay wiglada iyo heesaha la tumi waa hawdiya jiibka waraciyo nin liitaba waxaa laysu wacanaayo loo warawaryoonaayo sow heshigeen ma aha welafkii gumaystahana sow waabiskii ma aha weca cudura waridiisa bixi wahanku sow ma aha waxaan shaqo la wiifinahay ee walawal doonaaya wacdaraha dheer hawshu tahay waydun aragtaane wadiidiga sidii loogu kacay la isma weydiine wiilkaaga wiilkiisa soo warasadii ma aha wiriq cadowga lagu tuurayiyo wahabtirsow ma aha afartaana waxaan xalay arkiyo hadala waayeelde maansada walaalayda ihi weli waxay sheegi ujeeddada la weeciyaa waaritiin ma leh wadiiqooyin badan baa jira oo la isku walaaye wada qura ninkii ilahayaa ani walaalkaya waxaan doona weeyaan arrini kaa iskala weyni quursiga ninkii wada xumaa laga waraabshaaye ninkaanu tala wadaag leenahaa ani walaalkaya walow nabad la yahay dunidu waa waalasha u joog ana weli wadiinba iska jira waaxyahay cunay ninka waranka ila xoojiya yaa ani walaalkaya ninka waranka ila xoojiya ani walaalkaya waraabiya libaax iyo dhulwaa weerka iyo xoorka haddii ay weeraraan xoolaha warada daaqaaya ninkii warafka ila tuuraya ani walaalkaya markay shaqadii woodeeya tahay wiiliyaha weenba isweydhaamiyaha waa nabcahay wiiqa taagsadee ninkii ila walaandaynayaa ani walaalkaya hadday noloshu wey tahay qalbigu waa welwelayaa waxaan helo wuxuu haysto iyo waxa naloo keeno ninkii ila waraaranahayaa ani walaalkaya kelidii walwaashaha nafsiga wabaxsaday qaata awalxna kuu tarin marbaa waa yar xidhayaa waddankayga kii ila dhistaa ani walaalkaya walbahaarka aakhiro ninagii waa walwelayaa waxaa qalinku kuu saaran yahay labada waaxyood weysada ninkii ila sitaa ani walaalkaya kii kale sawiiraa bab iyo weyrax iyo gaadmo weligee dagaal ogan iyo wagare duulayaa waa noo wabliyo feed ninkay wadhigu raacdaa afartaana waxaan xalay arkiya hadala waayeelde maansada walaalayda ihi weli waxay sheegi weel buuxaa oo wada barya awoodna daba joogo waxar iyo ri-aad leedihiyo wiliqsi dhaameeye wuxuustii galbeed tala xumay weyda lahayaan wangalaalicii loo legday weli la yaabaan wanaageenna waa nacab yihiin waaga daalacay innagoo wan iyo xoolo nool webiyo daadaaya arla wada barwaaqiya nimcaa weyne ina siiyey waxtarkayga waan goyn kuwii wadhadhaclaynaayey inaan wiiqanay doonayeen weer cad xidhannaa goortii ay wadiifada arkeen waadiyada beeran wilicwilicda laamiga dhismaha xarunta weynaatay ama wada jirkeen iyo hurdada laga wakoonaayo
ويتك واتك تغمد هذي ولا سمايان ولا هوغوا أنفدميو كلا ولا غين وتقول لا وحي ربينينا وريرشان ورينا ولي مدى ضيعن واحد نسي أفرتانا وحان حالي أركي هذا اللواء يلد ما سدى ولا ليلة إهي ولي وحي شيء نمانكي ودي يقول مذهل أود نفسيي إواف اللي بنتي كهلي وقي كواران ولا سهل لقاد إيه البالو والغليا وهذه اللي توقن الدعاء لقوة فيفا وقت ملعة وإيا هذين وحي كييرام وراغد إيا قرن كي أفكان وي كليان هاي وحالا إيا وحاد نودرتان وإيا هانري إذن كنا ورهوي يان وددنا لقا وعي وعن ويلد رفتي وإيا شرح إيان لوي رحنين دحدينا نويري يمران كوالقو والاغما إذ لو هذا شر يو هذا عب يو هذا رشاك كيسا تلدي وشاقوه دواء وري ديا وافي أغفير سدا رأيك ويري وعذر